horta commissionkan waa kii xisbiga wadani hore go-aanka uga soo saaray yidhi kalsoonidii kala noqday muddo sanadiyo dee maxaan ku dhahaa saddex bilood ba qiyaastii ah marka horta wada shaqayn lama leh wadani commissionka ma garanaysa maanta jooga intuu joogana wada shaqayn la yeelan maayo wada go-aankiisii hore intuu taagan yahayba halkaasuu ayuu ka taagan yahay marka waxaan u aragnaa shaqo xusaynaysa maxaan ku dhahaa doorasho la geli doono xisbigaasina uu ka maqan yahay inaana tu waxtaraysa ahayn waxaana runtii ii sii muuqata sanadiyo barkaaba dee waxaa la ahaa doorasha qabsoomaysa hore wax waqtiga uga dhacay iyadoon qabsoomin waay leeyihin waa qabsoomaysaba hore waqtiga uga dhacay oo kororsiimo ma garanaysaa la bixiyey golayaashii kororsiimo la siiyey ma muuqato doorasha inay ku qabsoomayso shantaa bilood ma muuqato waqtigana waa xariday oo eedeeda leh cidda ma garanaysaa runtii qawaaniinta baal martay ee ma garanaysaa haddii eed la soo jeediyo eedaha sidii loo xalili lahaa gees martay ee carqaladaha jira ee dhan ee ma garanaysaa dee commissionka laftiisuba uu soo jeediyey ee lixda ahaa ee aan u oolin waddana aanay u oolin ee badida xukuumadda ma garanaysaa sugaya inay xalisho oo aan weli midnaba laga xalilin dee ciddaasuun baa yeelanaysa eedeeda iyaduba dhaca doorashada markaa kolley fili maayo in doorashana dib in doorashana ay qabsoomayso waxay ahayd xukuumaddu inay dulqaad muujiso oo ay warbaahinta iyo xorriyatalqowlka ay dulqaad u yeelato oo run ahaantii aanay noqon dee xukuumad caban oo maxaanku idhaahdaa qofkii hadla iyo maxaanku dhaa wargeyskii ama telefishinkii baahiyo warkaaba isku duubta dee aanay noqone inay u dulqaadato xoriyaadka uu dastuurku bixiyey dhaliilaha iyo eedaha iyadoo ay leedahayna ay dee asturato oo ay saxato waxa loo sheegaya waxa weeya de waa dhaliil jirta waxaa laga warramayaa dhaliilaha ay jirto waxaa loo sameeyey oo caalamku dee ma garanaysaa xoriyatalqowlka uu ma garanaysaa runtii uu horumariyaa in dhaliilaha jira marka la tilmaamo ay xukuumadu saxdaan ee iyagiioo runtii dee gebigoodba wada dhaliila haddana aanay noqonin inay dee xoog iyo ciidan ku muquuliyaan warbaahintii.